Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay sameyso tirakoob sax ah oo ku saabsan shacabkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe, si dhaawacyada xaaladooda ay adag tahay loogu qaado dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay booqday halka ay qaraxyadu ka dhaceen, ayaa wasaaradda caafimaadka ku amray inay sameeyaan tirakoob saxa si dadka xaaladoodan gudaha dalka wax looga qaban karin loogu qaado dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana faray xukuumadda in gurmad caafimaad oo degdeg ah ay u fidiso dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, qaarka xaaladooda ay culus tahayna loo diyaariyo gargaar caafimaad si degdeg ahna ay ugu shaqeyso isku dabaridka gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ka murugaysan xaaladan adag. Caalamka, walaalaha Soomaalida iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro, ka kaalmayso isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradoodu intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnaa inuuma sahlana. Waxaan codsanaynaa isbitaaladii waan haysanaa aqoonta naga maqan in dibadda u aadeyn, ayaan codsanaynaa cid allaaliya ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadka iclaamin doonto, sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si degdeg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaalada yaallo, dibadda uma wada qaadi karno. Waqtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaada aan helaynaa, aanay wax badanaa dhibaato ah dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo. Dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shir ku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo, lagu dabiibo haddii ala yiraah. Dowladdu, hay-ad kastoo dowladeedna, waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas, daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaan ku raadaa xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay allah u naxariisto loo duceeyo in ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogaan, cabsida iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. Adiguna maanta dhimaneed uma dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dibdhici maysid. Cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana wada tirakoob sax ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo isbitaalada ku yaala Muqdisho la dhigay dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii dhacay. Maxamed Daahir Cabdulaahi, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Muqdisho.